maamulka dugsiga Sosto College ee ku yaala magaalada Boorame ee Soomaaliland ayaa shahaadooyin wax u gudoonsiiyay arday wax ka baratay dugsigaasi iyadoo munaasabada qalinjabintana ay ka qayb galeen markaasii dad mas'uuliyiin ah. Warbixintan waxaa halkaas nooga soo diray iyo sida xafladdu ay u dhacdaba wariyahayaga Maxamed Dabshit. munaasibadani ayaa ahayd mid abaalmarino iyo shahaadooyin lagu gudoonsiinayay ardayda dhammaystay waxbarashada sanad dugsiyeedkani ee wax ka baranaysay dugsiga hoose dhexe ee Sosto International College. waxaana munaasibadani ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani, waalidiinta ardayda wax ka barta dugsigaasi Sosto, ardayda maanta qalinjabinaysay, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ka dambeysa inuu dugsigan hir galo maamulaha dugsiga Sosto International College Cabdicasiid Siciid Caamir iyo gudoomiyaha ururka Sosto. waxaana adeeladooda ka mid ahaa xalfinka qoranka badan leh ee ay ka qalijiminayaan ardayda dhamaysatay fasalada afaraad iyo ardayda dhamaysatay human development. aad buu mahadsan yihiin, mar kasta waan u hambalyeynayaa maadaama ay tahay maanta dafcadii ugu horreysa ee ka qalijibisa dugsiga. dugsigu waxaa la aasaasay ururka waxaa la aasaasay 2012kii bishii 7-12kii maalin isniin galabkii dambe. ururka waxaa u qabsoomo waxyaabo badan. ururku wuxuu noqday ururkii ugu horreeyey ee isagoo new generation ah. inta badan markaa urur laga sheekeynayo odayaalba iyo dad waaweyn ayaa wax NGO laraado lahaan jiray, laakiin ururka Sosto wuxuu noqday ururkii ugu horreeyey Soomaalidan ee dhalinyaro jiilka ugu yaryar yahay laga aasaaso lagana yageelo gudaha sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsigani iyo ardayda maanta qalin jabisay oo iyaguna dareenkooga cabiray ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa. ardaydii aad iyo aad hoqaali ay nahay, waxaana ardaydii ugu horreysay lagu aasaasay dugsiga. waxaan u faraxsanahay maanta si aan cid u faraxsanayn, waa maadaama maanta u horreysay dugsigayga aniga ugu horreeya dadkii qalinjabinaysay. waxaana leeyahay ardayda iga dambaysa iyo kuwa igu xigaba soo socda si degdeg ah wax u bartaan leeyahay. macalimiintayda aad baan u salaamayaa. waxaan idinugu mahadnaqayaa anigu waxaan ahay qofka kaliyaata ee xaaladda ururka wax ka og baanahay. waxaan ahay hooyada kalihaata ee ururkaasi ay ceradaysay, taasoo ay ka waayeen xukuumadda haatan talada haysa in ay bal iyagoo lacabkoodiisa u hayso lacabtoodii la cararaaya inay wax alla waxay ka taakuleeyaan oo ciyaalkaa badaha ku qaadanaya wax alla waxay kaga reebaan oo ku taakuleeyaan xukuumadda hadda talada haysa ee waxba uga qaban weyday waalidadii caruurtan dhalay ee ag ceradayay ayaan ka mid ahay kowahay. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani Axmed Muumin Seed oo gabagabadii halkaasi ka hadlay islamarkaasina shahaadooyin iyo abaalmarino gudoonsiiyey ardayda maanta ka qalin jabisay dugsiga Sosto ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ah. waxaan mahadcelinayaa runtii ardayda qalin jabinaysa oo aan leeahay hambalyo. marka Soomaaliland la yidhaahdo gobolkeenna awdal wuxuu ku suntan yahay waxbarashada. waa gobol runtii marka geyiga loo eego Soomaalida waa gobol ugu horumarsan dhinaca waxbarashada. marka loo eego jaamacaddeenna Camuud ama Eelo ama jaamacadaha kale imika ku soo beerayba, runtii jaamacad kasta oo iskusoo beerta oo ama dugsi kasta oo soo beeraana wuxuu ku beeri doonaa si kastaba ha ahaatee, dugsiga Sosto International College ayaa ka mid a dugsiyada inta badan u agar baxa ardayda, ayaa ka mid a dugsiyada lagu barto waxbarashada dadban, islamarkaasina kor u qaada ardaydii fursadda u waayey in ay waxbarashadooda ku dhammaystaan sida caadiga ah.
waxaana xusid mudan inuu dugsiga soosto yahay dugsi gaar ah oo ay hirgeliyeen dhalinyarada ku midowday ururka soosto ee ka hawlgala gobollada galbeedka Soomaaliland. Maxamed Cabdullaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Buurama.